qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo maanta kormeeray goobta qashinka magaalada la geeyo ayaa sheegay inay horey dowladda hoose iga dhiga tirtay baaq ay u soo jeediyeen shacabka magaalada Laascaanood, taasoo ay ka cabanayaan nadaafad darrada uu sababi karo qashinkan oo ku fiday goobo badan. Sidoo kale, xildhibaanadan ayaa saaka kormeeray gaadiidka dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo ku xumaaday gudaha xarunta dowladda hoose ee Laascaanood, waxayna sheegeen in magaalada Laascaanood maanta ay u baahan tahay samata bixin. Xildhibaanadan oo horey mooshin uga keenay maayirka degmada Laascaanood ayaa sheegay in dowladda hoose ee degmada Laascaanood ay u baahan tahay samata bixin, waxayna booqdeen buundooyin ay jareen roobabkii ka da-ay magaalada Laascaanood, kuwaasoo dayac badani ka muuqdo, waxayna xukuumadda ugu baaqeen in si degdega loo soo gaaro oo dadna loo soo diro. La dhigay god buu qashinku lahaa, godkii markuu buuxsamay oo la gubi waayey oo laga shaqayn waayey, maayarka degmada haysta wuxuu u soo raray barta aynu taagannahay. Barta aynu taagannahay biyihii way ka shubmi jireen oo waxay u rogmi jireen barkadda dhuya xunso. Bulshada Laascaanoodna barkaddaasay ka cabtaa. Halkani waa madaxtooyadii, qashinkii wuu soconayaayo waxa weeyaan dhul daaqsimeedkii iyo meel walba saas ugu socda. Waxaa Laascaanood maanta ay marasaa meel khatara xagga caafimaadka. Qashinka uu keenay maayorku iyadoo ka soo raray goobtii hore qashinka, halkana ay khatarteeda leedahay sidii xildhibaankii hore uga hadlay. Waxaan kaloo ka hadlayaa mooshinka aanu keenay, wuxuu ahaa mid sharciya. Markaan waxyaalaha maanta aanu dhex taagan iyo wixii hore laga hadlayba la eego, waana mid golaha xor yahay isbeddelka iyo in la isku beddelo oo kala fadhi lagu kala baxo. Waxaan u sababsanaynaa waxa ka dhacaya halkaa qashinka halka yaalla iyo caafimaad darrada magaalada. Waxaan u sheegayaa anigu maayirka horaan ahaa, sifo sharciya lagu dhiibay, sifo sharciya lagaga qaaday, isbeddelkuna waa mid sharciya, isagana waa la beddelayaa. Sharci baa lagu doortay, sharcina waa lagu beddelayaa. Waana arrinta golaha loo sameeyey in lagu kala baxo kooran, waana u madax bannaan yihiin. Intaa wixii dheer, waxa weeye dee dowlad baynu leenahay, sharciga inoo hayso oo wixii aanu khalado saxaysa. Intaa markaan gudbo golaha deegaanka, dhinac kastaa joogan waxaan ugu baaqayaa nabadgelyada inay ka shaqeeyaan, ay sharciga baalmarin oo ay ilaaliyaan wixii ka baxsan sharciga aynu ku dhaqmayno. Intaa markaan ka gudbo, waxaad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu la dagaalamay musuqmaasuqii dalka Soomaaliland ka soo afjaray, laakiin marka laga reebo Laascaanood aan muddo degmada aynu ku soo ururay, maanta musuqmaasuqu ka jira uu baahsan yahay. Maayarka Laascaanood laba sano oo buuraabuu joogay wax uu qabtay ma jirto. Waxa uu ku tuntay wixii raggii ka horreeyay qabteen oo dhan. Maantana dhibaatada ugu badan ee dhulka ka jirta waa nabadgelyo xumo xagga dhulka soo socota. Intii uu joogay saddex dil baa ka dhacay oo shacabka iyo bilayskaba ku dhacay oo sabab uu yahay isagu xagga dhulkana ka timi. Anigu waxaan ahay horta marka koowaad xogayihii waaxda maaliyadda golaha deegaanka. Musuqmaasuq aad iyo aad baahsan ee ka jira dowladda hoose dhammaantood waa wax tajibalo la taaban karo oo aan cadeymahooda hayo. Tala iyo tusmo markii aan kala quustayna faraha aan ka qaado de qofan waxba kaa dhegaysanayn de weliga ku akhriyo maysa abuur iyo waana waxa layidhi abuurta horreysay. Dowladda hoose ee Laascaanood maanta way ka xun tahay xaaladda ay ku jirto. Markii bilaa golaha deegaanka ahayd, gaadiidkii dowladda hoose way wada fadhiyaan, hal iskarogaa ka shaqeeya. Halkaa iskarogu maalintiina qashinkay soo gurtaa, habeenkiina sayladda ka soo qaadaa adhiga, hilib ka soo qaadaa. Waxa weeyaan dadka waxay ku jiraan shacabka xaalad halisa oo aan la eegan karaynin. Cagafyadii way dayacan yihiin oo dayac bay dowladda hoose u dhex yaalin. Gawaadhidii way wada fadhiyaan. Tamartii iyo awooddii iyo caqligii inta laga shaqaysiiyo gaadiidkeena waxaan ku hagaajin lahaa ummadda loogu adeegi lahaa meesha maba taallo. Musuqmaasuq 90% ayaa ka jira Laascaanood. Musuqmaasuqkii ugu weynaa garan maayo anigu degmo Soomaaliland oo Laascaanood dayac iyo musuqmaasuq ka jira aanu ka jirin. Waxaanu ku codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in xaaladda Laascaanood bilicda magaalada anagu golaha deegaan hadaanu nahay bilicda magaalada naloo doorto iyo nabadgelyada bilicdii magaalada iyo nabadgelyadii midna farana uguma jiraan oo kuma hayno. Maayarkaana ku takri falay. Waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha, Laascaanood soo geli oo dhan
dad waxaan la arkay soo gali wafti ba jooga waan soo kaxayn doonaa waan tusi doonaa waxaan aragnay wixii aan cadeyn lahayn aan cadeyntooda hayn naga reeban mid kale waxaan ugu baaqayaa shacabka degmada Lascaanood iyo golaha deegaanka in waftida uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed lagala shaqeeyo nabadgelyada hormuudka nabadgelyada waxaan ku la horkaco qodobka kale ku noqonaya waxay tahay anagu mooshin baan maayarka keenna sifa sharci aanu marnay maayarka waan ugu geynay warqadiisii uu haystay muddo loogu talagalay waanu ka qaadnay waxaan ugu geynay warqadu xaq u lahaa gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha gobolku wax kala fadhiya ma uusan qaban laakiin alxamdulillah maanta mar haddii wasiirka arrimaha gudaha ee aan hoos tagnay uu jooga Lascaanood wasiir maxamed kaahin waxaan leeyahay waxaad indhahaaga ku aragto ayuun baa inoo dhexeeya kala fadhigana noo qabo golahana fariisi shacabka degmada Lascaanood nabad ha kala shaqeeya Murid Cali Star TV Lascaanood.